degmada salaxley iyo deegaanada hoos yimaada ujeedada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysay sidii wasiirka xanaanada xooluhu uu sheegay inaanu soo indhaindhayno dugsiga farsamada gacanta ee haldoor ay gacanta ku haysay oo xukuumad ahaana aanu gacan weyn ka geysanay annagoo halkan jecel inaanu uga mahad celino ururka haldoor dhallinyaradaas mutadawiciinta aragtida dheer la yimi muxuu ahaayey mashruucaa hindisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruucaas waxaanu iyagana u ballan qaadaynaa iyo deegaankaba inaanu qabyo tiri doono haddii alla ka dhigo waxaa kale oo aanu iyagana soo marray ceelkii gool caday sida fiican halkan looga warramay ceelkaas oo qodmay 370 mitir ayaa la qoday ceelka waxaa laga maalgeliyey mashruucaas sanduuqa maalgelinta somalilan xukuumadda somalilan ayaa qorshaheeda dhigtay waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii inaga caawiyey maalgelinta dowladda ingiriiska iyo dowladda denmark ay ka mid yihiin iyo isagana waxaanu u nimi maanta furitaankiisa bilowgiisii inaanu indhaindhayno biyihii soo baxay aragno qabyo yar baa ku jirta oo ah dararkii iyo taangigii iyo qolalkii waashmaanadu seexanayeen si fiican baa maalinta dambe loo qabyo tiri doonaa ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray xukuumadda soomaalilan waxay qorshaysay banka qool caday inay xidho oo xilliyada abaarahu dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka dacaayad badan baa lagu furay dadka samaha diida iyo dadka horumarka necebi ama maalgashi diidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaayado ka dhana waxa la qabanayo ilaa iyo dacaayadaha waxaa la gaarsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad dabadeedna waxaa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka qool caday ilaa xadkaasay gaadhay ilaahay dadka bini aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay cidina cid deegaan kama qaadi karto cidina isma riixi karto ilaa xadkaas caqliga bini aadanku dadka caqliga fayo wa aanu qaadan karin bay gaadhay dacaayaddu waxaa dad si wanaagsan u fakerayayo daacadka ahaana waa jira oo fara badan oo laha war meeshani waa deegaanka iyagii haddii nalaga xidho xaggaanu u guuraynaa xilliga barwaaqada xaggaanu tegaynaa dhulkii waa la kala ootay aragtida aan la kulmayey anigu aragtidaasaa ugu wanaagsanay war meeshan dadkuna waa nagu soo hayaamaayo marka nalagu soo hayaamana waa nalala daaqaa marka oo abaal baanu ku dhigannaa haddaan naga xidhaan xaggaanu qabannaa waa aragtida keliya ee aanu soo joogsan karayba aragtidaa muran badan baa ka dhacay waxaan aanu la kulannay xukuumad ahaan dareen xooggan oo ah biyaba ma rabno halkan ceelalbaha nooga qodina oo maaraadkaa doonaysaan aragtidii dadka waanu eegnay dadku ma midaysnayna wuu qaybsanaa marka bulshadu aragti ku qaybsanto annaguna horumar baanu wadniyey hal abuur shardi maaha in la wada raaco waayo bini aadamku isku caqli maaha isku aqoonna maaha isku garashona maaha waxaa laysu xukumaa ninka hogaamiyaha ummaddaahi wuu ka hal abuur dheer yahay ninka uu xukumo iyo dadka rayidka iyo shacbiga waxaa ilaahay mas-uuliyadda u saaray inuu keeni karo oo garan karo waxaana inta kale garan karin macnaheedu maaha dadkao dhan buu ka caqli badan qorshe looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta somalilan deegaanada dalka waa loo qaybiyaa mashaariicda ummadda qaniimadda qaranka waa loo qaybiyaa qaybay u heleen bay ahayd hadday mashruucaasi dib uga dhacana murankii iyo buuqii ayaa keenay annagu meel adag baanu iska taagnay meel adag baanu iska taagnay annagu dibla waanu dhigneen waxaase runtii ilaa iyo dacwaddu gaadhay in hay-adihii
لعقت الدلالكي إن السيني إن دعوة لوقي إن دولته داخل بحين يدعوة لوقي ولا يسكت ليا مشروعيني وأي نقول أنا عشور تضط كيجا فعلي كمان هين إن دي كنتاتو حد كاسي شو قال وحلا الشعب الشمالي لا وحينو باهنا إن إنه إسأمن كدحذينا كردينو إن إنه توهم كي يسبرات كي يسكسارو إن إنه هرمر كشورد وينو يوم مع القشقة يوم حينو كردية مدب يدعان من مدنا ما كلا لها لبي يدتينا ما كلا لها برواقه وينو أما وينو هذا برواقه وينو هذا برارينا أما هذا باينا واحد ذلك أصلا كردا وينو أصلا هذا كردا عذر هذا سوى عذر حوق له قبل شذا لقدا حوله مرف فربنا بع مشاريع اللي ودن كان أنو ودني كهريمي دك بلارين تي دك دبر برا مشروع سلقة ملتري اي نو دافسنا اني مشاريع لواوين